waxa maanta Jimcaha si buuxda u la wareegay nabadgelyada magaalada Dhuusamareeb ciidamada amniga dowladda federaalka Soomaaliya munaasabadan amniga lagu wareejinayo ayaa waxa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabri wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug xildhibaano heer federaal iyo gudiga qaban qaabada shirkada dib u heshiisiinta Galmudug xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay inay qaadanayaan doorkooda kaga aadan dhismaha Galmudug maadaama deegaanada Galmudug isaga laga soo doortay gurka loo taariikhiyo oo kamida gulaha uu dhameystiray dhismaha maamulka Galmudug runtii aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa aniga oo ku hadlaya senatarada xildhibaanada saaxiibada ee heer federaal runtii waan ka mahadcelinaynaa heerka wax soo gaareen iyo shaqada aada soo qabateen runtii u dhabar adeegteen maanta marxalada ay joogto inay timaado aad iyo aad ugu mahadsantihi Dr. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Baadiyo oo ah gudoomiyaha gudiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa isna goobta ka sheegay inay sugayaan ergada ka qaybgalaysa shirka wax Dr. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Baadiyo oo ah gudoomiyaha gudiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa isna goobta waxa uu ka sheegay inay sugayaan amniga ergada ka qaybgalaysa shirka waxa uu ugu baaqay inay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb caawa markuu waxaan warbixin kala qaadanay ra'iisul wasaaraha مدار حسن على خير هي شيخ شاكر وقدوميها حكومة جلمدو أيان عاولا كلاني وحان سين واربحين تي وحايبا أصوا أرقني وحان أشياء أن التبشوين كدت كمال هاي كالجوغا وأي تبانيين مركان لكلاني وحان أشياء أن دتك رير جلمدو مركز تيجوغا با إني نواش عدايا نديار ويهين إني كسو قيب قلان شركة كدعي دونا دوسا مرهب tabashooyinka ugu muhiimsan ee qabeen inay ahayd arrimaha amniga inay hubiyaan in meesha ay tahay meel aamin ah oo la isugu imaan karo ayay noo sheegeen waxay noo garantiireen wuxuu ahaa labaduba waxay noo garantiireen Sheikh Shaakir iyo Ibrahim Ministerku waxay noo garantiireen amniga magaaladan inuu noqdo amni la isku halayn karo noqonaayo saas ayay noo sheegeen waxa kale noo sheegay Sheikh Shaakir in magaalada dadka joogay abaabuleen oo dadku ay guriyay degi lahaayeen iyo si loo soo dhaweey lahaa iyo taabasho weyn ee magaalada ka socoto oo dadku ma taqaana marxabiisinteedu ay diyaar yihiin saas ayuu noo sheegay annagana waxaan ku boorinay in ugu hambalyeynay hawsha meesha ay soo gaarsiiyeen ayakuna aad iyo aad ugu farxay shaqadaas soo qaban wasiirka arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu sheegay in howlaha Galmudug ay hadda marayaan meel wanaagsan muddo 4 cisho ahna loo fadhiyay maalmahan dambe 3-4 maalmood waxaa miidiyada social mediada iyo xanta carada taala ahayd wixii xoogaa waa istaageen qaarna waa ku sii darayna waxay yidhahdeen gadaal ay u noqdeen waxaan rabaa maanta halkaa inaan ka caddeeyo hawshii laga hayay Galmudug oo dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug ay wadeen waxaa ka soo baxay natiijooyin wax ku ool waxaan rabaa marka natiijooyinkaasi iyagoo badan liis dheer oo hadda horan aan halkan ku hayn inaan u horumariyo qodobada amniga iyo isku dhafka ciidanka mis afgarada laga sameeyey in lagu xijiyo dib u heshiisiin dhammaan beeraha dega Galmudug nuxurkuna ahaado Galmudug inay ku heshiiso qodobka saddexaad oo ah doorasho ay ku dhisato dowlad Galmudug oo wax walba oo baahiya oo ay dowladnimo u qabaan wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya mudane Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ay si buuxda ula wareegtay walaa in maamul mideysan ay dhisato gobolada Galmudug sidoo kale in ciidamada kala gedisan ay ahlusuno maamulka Galmudug ee nahaye in heer federaal laga dhigo saa ula socotaan ciidamada qaybahooda ka mid duwan waa la isku dhafay integration-ka waa dhacay sidoo kale mushaaraadku iyo xuquuqda waa la sii bishay aan hadda soo dhaafnay marka waxaan cadeynaynaa ka federaal ahaan in maanta laga bilaabo 2 Agoosto sanadka 2019 ee si guud ciidanka federaalka qaybahooda kala gedisan ay mas-uul ugu yihiin amniga
شيخ محمد شاكر علي حسن مدحا حكومه دا قلمدوغ ايا وحاو اسنا الشيخ ان عيدان كامنiga سوغايا ما هاني كواكالي لغين دونا قوبها لوغو تلقالي سي ايسان او ديعين اسبربرياع وحوال باو قسايا امنiga عاسمة دان لوغا دنبين ايو خاي ادها امنiga دولة دا سوماليا وحاسمت ايدا مالي قلمدوغ ايا الكن جوغي iyo degmooyinka kala gedisan in lagu daray ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda ay yihiin ciidamada federaalka shaqaynaya la isku duwaynay ka shaqeeyeen wasiirka amniga federaalka Soomaaliya iyo wasiirka degmooyinka amniga oo qaabilsan isaguna inta la isku daro ciidamada federaalka iyo lagu wareejiyey amnigii oo maanta gacanta ay ku hayaan caasimadii galmudug iyo intii hoos imaanayso dhan. Galmudug ayaa isu diyaarinaysa dhismaha maamul loo dhan yahay, waxaana hadda soconaya qabanqaabada shir dib u heshiisiin oo la filayo in dhowaan uu ka furmo magaalada caasimadda ee galmudug ee dhuusa Mareeba. Cabdi Xasan Guuleed, Shabeelle TV.